dawadiyal waxaan kor mar doonaa diba yiraado ee ninkii sidcali ee xaaskiisii gubay dadka inta badan su'aal aad u tiraba ma naga soo wadiinaya oo ay leeyihiin ninkaasi xagee ugu dambeeyay meel caafiye diin meel ay qaatay xaalkiisii xagee ugu dambeeyay ee waxa la soconay in maxkamada doorka banaadir iyo maxkamada rafaanka ee labaduba ay isku raaceen sidcali in isaga uu ka dambeeyay dilka xaaskiisa isla markaasna ay laba xukun oo israacsan ee ku kala rideen ay ku rideen labaduba oo aha dil toosha oo ah qisaastii gabadhii uu dilay ee xaaskiisa ahayd ee hadaba ninkii meesha ugu dambeeyay ee xaaladiisa ayaa barnaamijkan ku faaqidi doona waxaan barnaamijka ugu heliyo ee Saciid Bashiir ee shirow barnaamijkan kulley mudan ka cabusneyn oo inta badan dee annaga markii xaalad ay taagan tahay amaba xaaladii ay meeshii ay joogtay ee ka socon weydo ayaynu xuraanaa wax ka raadinaa ee xaalkii waxaan ogeyn isagoo uu marayo in sidcali ehelkiisi ay doonayaan in diyaar ay qaato ilaa haddana ma aysan jirin meel ay ka dalbadeen maxkamad sare ama meel kale ay aadeen oo ilaa hadda ay ka dalbadeen in matana diyaar ay qaato ama wixii xaggee horta arrintaas ku dambeysay sidcali meel iska caafiyay madiyaa laga qaatay ma la fasaxay ma xiran yahay goor baa la dilaya waa su'aal inta badan kan soo weydiinayaan sidcali waa la dilaya kow waqtigii loogu talagalay loo qorsheeyey iyo broseskiisi iyo nidaamkiibaana socda waxa la yidhaahda diyo waa laga qaatay iyo waa laga wada hadlay iyo waxbaa kadaa iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan sidaan la wada socono dadka shacabka ee soomaaliyeed waxaan ognahay inay ka dhursugayaan arrintaa si weynna wax nooga weydiinayeen haddaba arrinta sidcali laba marxaladood ayay hadda yaa jirta oo waxa weeye waxyaabaha ka cusuba labadaasi marxaladood mid waa midda koowaad ee sidcali iyo qoyskiisu waxay wadaan dadaal noocii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan arrintan in lagu hakiyo haddii ay dhinaca garsoorka oo quus ay ka taagan yihiin oo waxaa la istuso isweydiiyeen suurtagalnimada inuu maxkamadaha wax ka heli karo amaba maxkamada sare ha noqoto ama cid kaleeto ama cabasho kaleeto inay suurtagal tahay ayaa la isweydiiyey waxaa la arkay inaysan waxba ka soconaynin middaas iyadahoyna marna suurtagal ahayn haba yaraatee sidaasi darteed ayaa waxaa la sameeyey in ay sameeyaan iskudayo kaleeto oo dhinacyo badan taabanaya ama lahaa oo ay ka mid tahay in ilmihii gabadha ay dhashay familkiisii iyo familkoodii iyo lala hadlo awowood baa soo hadlay la dhihiyo dadan dee shaqaba kulahayn diyadan ama hawshan weliyudamka gabadhan iyo arrimaheeda aan shaqo kulahayn soomaalida waxay ku maamaadaan neef gowracan gooda kama waabtee kolkii ay jad kasta soo xirmay ee la arkay xaaladuna culus tahay baa xaggaa laysu sii daayay waddadaasi way soo xirantay sida aan la wada soconay ama aynu ogeyn ama haddaba aynu dadku u caddaynayno waa wadda soo xirantay weeye dadaal kaleeto oo waxaa socda dhinaca siyaasiyiinta ah oo la doonayo bal in dowladda xaggeeda laga soo maro oo odayaal iyo nidaamaadkaas iyo dhinacyo kala duwan iyadana iskaashanayaan iyadoo siyaasiyiinta iyo xubnaha ku matala golayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya Sayid Cali ay arrintaa dadaal ugu jiraan amaba odaya deegaankiisa ama dadkiisa iyo siyaasiyiintu ay dadaal arrintaasi ku saabsan wadaan waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo taagan oo iyadana socota in dhinac dhaqan ahaan bal iskuday iyadana xagga labada reer inay iyadana jirto ay socoto ayaa iyadana meesha ku jirta dhinaca reesh cabdicaziis iyagu halkii bay taagan yihiin waagii ugu horreysay maalintii ugu horreysay halkay istaageen ayay taagan yihiin wax isbedel oo haba yaraatee iska bedelay maleesha cabdicaziis iyo ehelkiisa halkii ayayna weli ku dhegsan yihiin shaac cabdicaziis iyo odayaashiisuna way isdiideen erge kasta oo ay qoladan wiilka xaggiisa ka socotay ay u geeyeen odayaasha kale reesh cabdicaziis ehelkiisiina way isku diideen shaac cabdicaziisna ninaan la gelaynin oon jaha loo galo iyo meel laga dhaqaajiyo iyo meel wixii midna lahayn ayuu noqday sidaasi darteed halkaasna quus baa iyadana laga taagan yahay marxaladda kaleeto ugu weyn marka waxay tahay laamihii cadaaladda iyo garsoorka iyo dowladdii arrintan gacanta ku haysay ayaa iyaguna dhinacooda dadaal iyo qorshayaal kaleeto wada dadaaladaasi la wado waxaa ka mid aha in ay ku talagashan tahay dowladdu nidaamkii iyo broseskii qofka la toogtay ee toogasha sugihii ay maraaxil kala duwan bay maraan qorshayaashii ay marayeen ama ay arrintaasi socotayna waa ku socdaa Sayid Cali oo waddadaas ayuu hayaa isaga iyo koox kaleeto oo dhalinyaro ah oo dhammaantood dil sugayaala ayaa hal meel horta la isugu geeyo hal meel xabsiga dhexe ku wada jira dhammaan xubnahaasi waxaa jira
دووين يا وحيابة كلا دوين يا سيستمات يا بروسيس يا قرشة أي مرام باجرة انت عن تيرك لكيني كور دولة دمرك تادي يدو عادي أهيدي أنك تيرك كينستيس أهيدي يا بروسيس يا مراحشي كلا دوينة أي وضان وحا أقوه الرئيسي إن محكمة دا قبل كبنادر يا محكمة دا رعفانكو حكمكي يا وراقه يا نظامكي إن أي كوريجيان دولة ده أو أي فرها كسارين لامها كلا دوانا يعرفين تاسي أي قصيصة إدهان أناقا حكمكي واناقا سورة ماضي واكو وراقها إن كان ديلك كو حكمي ناقا قبت دولة دونا وراقها ويقبت كلكي دولة وراقها قبت كدب مراحل كلا دوانا ولا مراجر تاب مراحشي أيوم مريا ما دام أمرك أي جرين هذا لك لدوان إيه ورحمة تشيل إيه وحابا أن معنى لها إنه فربضا دولدنا أرنتا إيضنا وحاوية إنا عنا بروسيس كذا كوضا إنا عكالتنا وحيلا ذا هاي وحيابه هذا الكي يتاكتاكي ينخنخذي إيه وحيو لأن إنك استوء لامها أمنك تلابوين يقاذين يعبس قلنا يهوشو رنبا كل ميان حدانا دولد وحي ودا قرشاءها إن أيسن وحبا أرنتا يدو إن هوشا ذا ناي وضطو سيد علي وتيرك تاغنون لعركو بدل كي بريبا لحكومة يا إيا لسي شيك شيك إيا وحاس ودعي لسيد علي وتيرك تاغنون بالعركة يا لبدا هاد دادال مركة دولد وقرشاها دي عادي قاوة دا إيا قولدا أو قرشاها انكاليتاوة دا لبدا هاد دادال باس قرب سعودا أو كتاغن كيسكي سيد علي هاوشونا سيدا أي أقوب بضان تاحيادا أي قبدا أما ودوين وحيابها سعودا dadka qaar baa waxay leeyihiin ama xogaha qaar baa waxay sheegayaan in waxyaabaha Sayid Cali ay hadda suurto gelin la arinteeda ay kamid tahay dawladdu meeshii wax lagu tooganayay maba haysaba wakiil meeshii la iibiyay oo school police wakiil la gaday sidaas darteed school police maadaama oo qabuurihiiba laga faqayo dilkiina ma suuroobaysan inay ka dhacay oo intii hore taa lala joogi la yahay oo xarunta ciidanka loo weeqaaray oo loo ooday sidaas darteed marka la tooganayo dambiilayaasha ah marka meel ayada dawladdu u talagashay meeshi ba hadda la qorsheynaya marka meeshi suurtagalka ahayd ee toogashooyinka lagu bedeli lahaa school police way meesha hadda la raadinayo sidaas darteed dadka ugu horeeya ee tiirka meeshan cusub ee school police bedeli doonta ee dadka lagu toogto lagu soo xiri doono lagu daafuri doono Yuseed Cali waliba waxay wararka qaar ka sheegayaan ama laga yaabaa inay xariga jar u noqoto oo isaga xariga ilaan meel kasto oo la furo waxa lagu qabtaa xariga laga jari meesha xariga jarkeedu wuxuu noqon doonaa qof in lagu toogto ka lagu tooganayo inuu Sayid Cali noqdo ayay ugu badan tahay sidaan xogo kala duwan aynu ku helay isku soo wada duuduub kiiskii Sayid Cali wararkii ugu dambeeyay iyo xabaha hadda ka cusub waa inahaas dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Luul Shacab Cabdiaxiis u raadinaya cadaaladda ee dadaalay ee walbahaarsan ee kiiskii maxaa iska bedelay lana ee sidaas aan ugu cadeynayna waxa kale oo jirta arintii baraha bulshada oo kiiskan laftiisa saameyn ku yeelatay iyaduna waa ay soo gabagabowday laakiin waxa ka dhalatay arin aad u xun oo ah in cuqdad iyo cadaawad iyo qabyaalad iyo hadal xumi in barihii bulshadu oo waayadanba waxa weeye ka sii darayay ay isu bedeleen oo arintaas la xiriirta Sayid Cali ay saameyn weyn ku yeelatay ilaa haddana arrimihii ka dhashay ka abuurmay ay taagan yihiin xogaha qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan markii dadkii arrimahan intay ka hadleen ee siyaabaha kala duwan u hadlay maxkamadaha la keenay xukuumadooda iyo nidaamyadooda ay dhacaan ee ganaaxyadii xukuumadii ay ugu talagaleen hay'adaha garsoorka ay soo gabagabobaan ayaa iyaga lagu xijin doonaa oo bal horta weysha gowrac dib ugu ku qoos qaatay horta iyaga meel la saari doonaa markii iyaga meel la saaray si kolkii ay arrintan dhacayso cid kale oo ka hadashaba aysan u jirin oo aysan u dhicin ayaa iyadana ay wadadeedu socotaa marka Sayid Cali xogihii ugu dambeeyay iyo waxyaabaha ka cusub waa inahaas waxaana sugeynaa maalinta tirka la soo taago wad ma san tahay dawad yar inta samuqaal kana ku soo afbeerina xogo badan baa ka soo kordhay Sayid Cali halkan ayad ka daawan tan muqaalka la wadaaga saaxiibadii